mashruucan shirkadda Sunpower ugu talagashay dib u suuxidna u sameeyso laymanka dhexmara biraha saaran ee xarkaha layrka ee magaalada Hargeysa waxana lagu bedeli doonaa sida sheegtay shirkaddu sagbad iyadoo laga dhigayo mid amaan oo dadka ka badbaadaan khatarta ka jirta awgeed munaasabadan lagu sheecinayay barbilowga mashruucan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta shirkadda Sunpower munaasabadan waxaa ka hadlay hadalna ka jeediyey maareeyaha guud ee shirkadda Sunpower Cabdillaahi Beershiya waxaana hadaladiisi ka mid ahaa maanta July 2021 ilaa iyo mustaqbalka dhow ee soo socda in magaalada rehabilitation lagu sameeyo dib u habayn lane lagu sameeyo runtii waa mashruuc aad u ballaaran waa mashruuc waqtigiisa iyo kharashkiisaba wata waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sunpower inay u bawacdhigto inay fuliso marka mashruucan wuxuu ka kooban yahay in maanta laanj garaynana laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuban xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon ee wax weyn laga bedelo oo dib aynu u habayno nidweynkii liitay ee markii hore ahaa un dee nafta lagu sasabo ahaa uun dadku inaanay dab waayin ahaa uun inaanay magaaladu madoobaan kii in laga baxo deenahan u guurno nidaam casri geestoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka boordka shirkadda Sunpower iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka tamarta Soomaaliya Maxamed Cumar xoghayaha dowladda hoose Hargeysa Siciid Nuur Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo barasabka gobolka Murada Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mashruuca dib u habaynta gudbinta korontada ama network rehabilitation kakarana waxa weeyaan digitalization weeyo waa mashruuc isaguna aheyn maabinka iyo waxyaalaha ku saabsan labada mashruuc mashruuca digitalization waa mashruuc isagu kooban aan filayno inuu dhammaado muddada sanad inta sanadka ah lixda bilood labada mashruucood waxay ku jiraan qaybtii dee maxamed baa sheegay aan ogaanayna waajibka aad naga dalbateen taana diyaar baan u nahay sidaa buunigu soo sheegay maanta wixii ka dambeeyana dee iyo horeba waynala shaqaynayna diyaar baanu inaynala shaqayno marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin projectkan ay maanta halkan kulanch garaynayaana ba ay koofidaha furayaan waxaa isla dhibaatooyinka faraha badan ayaa naga haystay xal buu noqon karaa inuu laydka faraha badan iyo xalka haysto yahay fulximada iyo bilicdarada magaalada ku hayay iyo khatarta aan soo sheegayba inay noqdaan qaab digital backup la marinayo underground process-ka ay marayaan wax bulshadu ama shacabiga Soomaaliland ay aad ugu baahnayd oo la sugayay maanta tijaabadiisii mashruucii ama pilot project-igii koowaad fulinaysa aad baan ugu hambalyeynayaa runtii waxaan rajaynayaa inuu guuleysto mashruucaasi mashruucan haddii aynu eegno sida mas-uuliyiintii horeba soo sheegtay waa mashruuc ama waxa weeyaan arrin aad loogu baahnaa oo maanta caasimadda ay aada ugu baahan tahay meelaha lagaga hadlayo wanaajinta runtii ama kor u qaadidda maamulka laydhka waa munaasab qaybuba qaybta hagaajinta iyo tayeynta networka distribution networka magaalada Hargeysa qaybta labaadna waxa weeye maamul samaynta hawsha la qabanayo oo shay waliba hal ku yaallo ama qori ha noqdo ama xadhig ha noqdee shay waliba meeshu yaallo lagu maafareeyo oo koordinatiskii seenta la qeexo la ogaado oo database-ka shirkadda ay ku jirto in shay waliba hal ku yaallo ama ku yaallo oo si fudud loo arki karo haddii wax loo kordhinayo lagu kordhinayana halkaa laga sii qaba qaado waan ku faraxsanahay mashruucan bulshada iyo wadankaba qiimaha u leh ee dib loogu habaynayo nidaamkii koronto ee magaalada Hargeysa ujeedooyin badanna laga gaari doono siduu inoo sheegay maamulaha guud oo ah in la yareeyo khataraha ka timaada korontada oo safety isugu soo ururaysa in la yareeyo tamarta kulunta xarkaha korontada horta runtii aad baan ugu faraxsanahay in aynu maanta u fadhino mashruucan ballaarinta ama network-ka electricity-ga magaalada lagu hagaajinayo ee pilot-ka sidii la sheegay
waxaa kale iyo farxad ah in layrka oo laga hadlayo maanta stagekan soo gaaray anagu stagedan kasoo bilownay 2019kii magaalada markaan imid generator yar baa bixi jiray. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galeyn, wararka Iftiin Soomaali TV, Hargeysa.